ciidamada daraawiishta ee Puntland waxay ka da'way yihiin hadda burburkii ka dib ciidamada Soomaaliya. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladan xilwareejinta oo taliyihii hore ee daraawiishta Yaasiin Cumar Dheere uu xilka ku wareejinayo. Runtii Yaasiin Cumar Dheere siduu halka sheegay wuxuu ka mid ahaa guddigii ugu horreeyay aasaaska saldhigga u ahaa ciidamada Puntland ee daraawiishta aasaasidoodii. Markaan xilka yimid wuxuu ahaa la taliye ka tirsan madaxtooyada ee dhinaca amniga. Runtii maalintii aan xilka u dhiibayay waxaan ka codsaday muddo kooban inuu hayo oo uu qayb ka ahaado isbeddelka markaa maskaxdeenna ku jiray ee ahaa inaan ciidamada dib habeyn ku sameyno. Ballanteennu maalintaas waxay ahayd sannad, haddana waxay qaadatay 3 sano iyo 3 bilood. Waxaan uga mahad celinayaa runtii waqtigii dheeraa oo munaasabka ku ahaa marxaladda labaad, maadaama marxaladii koowaad goobjoog u ahaa, marxaladii labaad ee dib u habeynta lagu sameynayo ciidamada inuu goobjoog ka ahaado annagoo ku tuhmeynay khubrad, dulqaad iyo odaytinimo ay marxaladaas u baahnayd in uu kaga qayb galo dadaalkii markaas socday. Runtii Ilaahay kuma ceebayn, sharafta iyo wanaagga maanta soo hoyatay udub dhexaad buu ahaa, maadaama taliyaha u sarreeya ee ciidamadii dib loo habeenaa isagu ahaa oo culayska u badan ay ku dhacayeen oo wasiiradu ay u ahaayeen garboon, laakiin cidda culayska ay saarnayd ahayd ciidanka. Taliyaha cusub Absir oo isaga ruuxaddiisa ah ee taliye muddo dheer ku soo dhex jiray ciidamada kuwii Soomaaliya iyo kuwa Puntland-ba, kaalimo kala duwan ka soo qayb qaatay ciidamada qaybahooda kala duwan, waxaan ku tuhmeynay isagana khibrad aan isleenahay ciidankan oo ciidan baaxad weyn ah oo dad fara badan oo saraakiil khibrad iyo aqoon dheer leh ku jirto, cid kasta looma keeni karo. Waxaa in laga fiirsado mararka qaybtood cidda hogaaminaysa waa muhiim. Dabcan ciidamada daraawiishta ee Puntland waxay ka da'way yihiin hadda burburkii ka dib ciidamada Soomaaliya oo muddadaas dalku uu ku jiray burbur iyo dagaalo sokeeyay. Waxay nasiib u heleen maamulkii u horreeyay ee Soomaaliya ka hana qaada oo aaminsan weli midnimadii dowladda Soomaaliya ayay ahayd Puntland. Waxay ka qayb qaadatay ilaalinta midnimada ciidamadii Puntland ee la aasaasay, waxay ka qayb qaadatay cadawyada cusub ee argagixisada sidii looga hortegi lahaa, waxay ka qayb qaateen dhismaha bulshada Puntland, isku hayntooda iyo hirgelinta nidaamkooda dowladnimo. Runtii ciidamada Puntland oo dhammaan waajibaadkooda gudanaya, haddana daraawiishtu waa ciidanka mar walba hortaagan cadowga dibadda ka imaanaya, qaybna ka qaadanaya cadowga gudaha oo la shaqeynaya ciidamada kale ee kala duwan ee amniga suga ee booliiska iyo nabad sugidda. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay 3 sano kadib in wax badan oo dowladda Puntland muddo dheer ay ku taamaysay in inteedii badnayd la qabtay, ama la oran karo 80% waxbaa ka qabsoobay. Inta dhiman waxaan rajaynayaa waxaan bil iyo 2 bilood ka dhinnayn ka badnayn inay ku soo gabagabowdo oo uu nasiib ku heli doono taliyaha cusub. Markaa kadib waxaan xoogga saari doonaa, waxaan isku dhex wadnay dib u habeynta ciidanka iyo dhismaha ciidanka. Waa 2 shaqo oo runtii labaduba adag yihiin. Dabcan dib u habeyntu way dhammaanaysaa dhowaan haddii Ilaahay idno, laakiin dhismaha ciidanku weli fari kama qodno, shaqay u baahan tahay. Hadday noqon lahayd
أجب كشقاق هذا الله يستو عصريين تيسة حرمها لغوش شقاينا يو دكسية دا إيه هرمارين تودا تو برد عيد مدا إيه قلوين تعصري آه ومر والبا هرسعد قصة عندنا هدي لاي بعد وقتهين دولة سلك هذا يسلك هذا وعيدا دقنا شها بنت الآن كم موضة وحصلك وعيدا مدا عيدا مداس هري هبين أتاجن إن أمانك سوغان ودتك مركي هردان بورها وصارا ودتك مركي شاهينا يعني حبده وصعته ودتك مركي أي دانو هذا جار كأقرب سنة يعني دنت جود كشغينا يا هدان لهيل لهين عرورتين وحمو برتين دو مركين ونواتك مصيح دان دتك إنه مش غيستين سلوا هلو عن شورته بربا يندلك الجود فعل مركا نلاش هو وحش كحرم قف والبرميل بكلية هاي وحائلهي مهدي سين قلوا والبقرته دنت أي بالشدة نقول هذا إنه قف قدرته إنه إذا ماذا كان كم النقطة وأشرف وأنا وح رنتي وبالشدي سأمان وجه لايو وأنا وح كلية وبالشدي سأكجري كرت ننصيب لا قرته أو جرو صده إنه نفتي سوه بيو إنه يدد كيس النبات كنا على ذان رنتي شقاس وشقاء جوكس الهين أنت بن آدم جرو جري نجرتي ومتك استوى هرمر جارتي وحال وقياس حضه هرمر كعيدا كيدو جاري بنت الآن نبض أي هيسته وحصل دقوه عيدا كيدا إيه هجان كيدا أو جرتي أهمية عيدا كليه ما مولدي كلا دوانا أو ما دحدي كلا دوانا دي بنت الآن صار مرتي مدول بأهمية كواد وحاوها لسد عيدا بعد وقتهين مركي سجاشن سديد الأساسة وهروا حلقة لسيد عيدا ما دي الدولة إلى هاي دبلو قصو علين لها عيدا كي بوليس قال هرا أساسي دراويش تبا كحكتي أسلوب تبا الأساسي عيدا ما دا نبت سجود أي الأس دولة بنت الآن دستورهان أفر تاس عيدا أي لنا وحا ربا إنان halka marar badan laga sheego oo la cadeeyay ma jiro ciidan ciidankaas ka dhaxbaxsan ciidamada mararka qaarkood ururada gaarka u shaqeeya oo tababarada ciidamada wadamada kale naga siiyaan ciidan walba wuxuu ka tirsan yahay ciidanka ciidamada BMBF sida warka cad magacoodu waa ciidamada booliska ayay ka tirsan yihiin ciidanka buuraha ka dagaalama ee BSF tar waxay ka tirsan tahay ciidanka daraawishta ciidan gaar u taagan oo dastuur ah ma leh dalkan waxa la rabaa ciidanka oo dhana taliyaha guud ee difaaca waxa uu ah taliyaha daraawishta waxaan u baahanahay inaan ilaalinno nidaamka sidaas un baa jiritaankeena ku jiri kara waxaad ogtihiin waxaan ka soo gudubnay ururo aan iyagu iska tirsanayn ee kulligood madaxtooyada hoos wada taga iyadoo magacyadii taliska uu jiro ilaahay mahadiis maanta waxa ah urur baahidiis gaar u wata inuusan madaxweynahan u imaan isagoo aan soo marin taliskiisa uu markaa ka tirsan yahay maxaa yeelay waxaan dhisayna waa dowladnimo dowladnimo haddaan rabno inaan dhisno waa inaan hay-adaha dowladda dhisnaa hay-adaha dowladda haddaan dhisayna hay-adda u mudan waa hay-adda ilaalinta dowladda oo ah ciidamada waxaan rajaynayaa dhaqanka dowladnimo ee ciidan ee kala dambaynta leh ee qorshaha leh ee hufnaanta leh ee noo bilowday inuu sii waaro oo dowladba dowladda ka dambaysa ay halkaa ka sii wadi doonto haddii ilaahay idinma ka dhigo si dalkan uusan u noqon dal dib u laabta inuu hore u socdo mooyaane waan rajaynaynaa ilaahay idankiis soomaaliya oo mid ah midaysan qorshe mida leh
ciidan mid leh iyo ciidamo u gaar ah isteediyada oo si sharci ah ku wada shaqeeya inay gaarno waxaas og tihiin wili dawladdeenu waxay ku jirtaa marxalad adag oo ay suuragal u ahayn inay kulli wada hanato waajibka ka saaran isku dubaridda ciidankeeda waxaad og tihiin culaysyada badan ee jira inta badan isku tashi bulsho iyo ciidamo mararka qaarkood aan ka tirsanayn ciidanka nidaamiga ah ayaa markay khatarta jirto ka qayb qaata siday ummadooda u difaacaan taasna waxaa keenaya meelaha kale ee weli dhismaha ciidanka sida Puntland aanan noqon saddex sano iyo dhowr bilood toddoba bilooda hadda aan xilka hayno weli ma dhicin hawl ciidan leeyahay in loo maciinbido ama la dalbado ciidan maleeshiyaad qabiila weli ma dhicin sidii hore u dhici jirtay ciidamada Puntland waxay hadda ku filan yihiin shaqadooda ilaahayna ka rajaynmayno wax shaqadooda ka baxsan oo cid kale loo baahdo in la helo waxaan rabnaa dadka intiisa kale in ay ku seexdaan waajibaadka ay u hayaan ciidamadooda waxaa marmar dhacda in beelaha qaar iyagoo wax qoonsanaya ama laba beelooda ishaya inay ciidamo urursadaan waxaan halka uga cadaynaynaa bulshada reer Puntland cid kastoo wax tabanaysa cid kastoo xadgudub beel kale ka tabanaysa ama degaan kale ka tabanaysa dowladda ku filan inay arrintaas wax ka qabato iyadoo u maraysa nidaamka sharciga ah uma baahnaan doonaan inay iyagu ay danahooda iyo dacwadahooda iyagu ay qabsadaan runtii ma dhicin marar kooban ayaa qabaa'il iska horimaadkiisa dhacay inta badanna waxaa ka gaaray ciidamada dowladda laakiin waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya inaysan dhici doonin lagu waayo arqaato loo daayo dowladda wixii khilaafaada ee bulshada soo dhex gala heerarkeeda kala duwan waxaan aada ugu faraxsannahay shaqooyinka socda ee dalka ka socda oo dibdhexaadku u yahay amniga waxaad ogtihiin ballanqaadyo badan ayaan xilligii doorashada aan soo gelayna halka ka sheegnay laakiin marxaladda hadda dhiman inta ka harsan muddo xileedka dowladdan waxay ku soo koobatay afar qaybood keliya inay ka shaqeyso haddii ilaahay idan ka dhigo amniga iyo horumarinta ciidanka oo mar walba udubdhexaad u ah dhismaha dowladda dimuqraadiyadda iyo dalkan in laga raro oo aan u abaalgudno dhismihii dowladda Puntland ee 1954 lagu dhisay qodobkii ugu muhiimsanaa oo xilligaas laga dhursugayay oo ah in la helo nidaam xisbiye ah oo bulshada matala oo ay ku wada midaysan yihiin oo laga guuro nidaamka beelaha qodobkaas waxaad ogtihiin saddex degmo hordhaca laga qabtay inta dhimanna haddaa diyaargarowooda loogu jiraa haddaan ciidankan dhismin saddexdaa degmo lama qabteen inta dhimanna hadday iyagu dhisin cid qaban karta ma leh marka hawl adag oo amni oo ciidankeenna sugaya labadaas qodob waa dhismaha dowladnimadeenna ayaan xoogga u saarayna labada qodob oo kaleeto waa dhismaha bulshada iyo baahiyaheeda ku ugu muhiimsan oo aan rabno inaan xoogga saarno oo ah inaan oonka kala dagaalano bulshadeenna miyi iyo magaalaba iyo inaan isku socodka bulshadeenna ee xagga jidadka aan ka haqabtirno labadaas qodob ayaa ahaan doona labada qodob oo bulshada adeegeeda aan xoogga saari doono iyadoo kuwii horoo socday xagga caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha la xiriira iyo dowlad wanaaggu ay sidooda u socon doonaan laakiin hortabinta dowladda ama meelaha ay xoogga saari doonto waa afartaas xaalo waxaan rajaynayaa ciidankan wax weyn ayaa laga filayaa taliyaha cusub iyo saraakiisha uu Yaasiin Cumar iyo ka mid yahay iyo jenaraal Morgan iyo jenaraal Cabdishukri iyo jenaraalada kaleeto maaragtay kala socda ee xagga dhisidda ciidanka oo khibradooda iyo wanaagooda qayb ka qaadan doona waxaan rajayn doonaa haddii ilaahaydmo in dhismaha ciidanka ee socda iyo jenaraal Deyr oo runtii isagana kaalin weyn ku leh dhismaha cusub ee hadda socon doona inaad gacan xoogle ku siisaan qaybtaas maxkamadda ciidanka oo runtii marxalada adag soo martay waxaan rajaynaynaa iyadana kaalinta ay leedahay inay qaadato dib u habaynta ciidamada ee socdana iyadana qaybteeda ay ka qaadan doonto haddii ilaahaydmo
waxaan rabnaa maalmaha soo socda hadda waxaa la dib u habeeyey ururadii iyo ciidamadii tababarkoodii jaranka cusub waxaa sugi doona dib u habaynta hoggaanka ciidanka dhisidda hoggaamaha si laa'iq u ah marxaladda cusub dayactirka xarunta dhexe ee daraawiishta iyo qalabaynteeda oo aan gacan weyn ka geysan doonno iyo dhammaan agabka ay u baahan yihiin ciidamadu si ay u muuqdaan hoggaan midaysan oo xiriirsan in noqon dowladdan miisaaniyadda ugu badan ayaa ciidan ku baxda miisaaniyaddaas maamulkeeda oo dhan wuxuu ku soo wareegay taliska hadday wax ka khaldamaan waa khalad iyaga lagula xisaabtami doono hadday wax saxaan waa wanaag iyo ammaan iyagu yeelan doonaan waan u wada joogaynaa haddii ilaahay eedayn dambe oo ciidamadu ay u jeedin doonaan madaxda siyaasaddu way yaraan doontaa waxaan rajaynaynaa in ay hawshooda ku filnaadaan maamulidda ciidankooda ku filnaadaan waxaan uga mahadcelinaynaa safaaradda Ethiopia iyo dalka Ethiopia oo mar walba la garab taagan horena ula garab taagnaa haddana ula garab taagan inuu ka kaalmeeyo dhinaca tababarada iyo dhismaha ciidanka haddana bilaabay inuu koorsooyin dibadda ah oo Ethiopia iyo kuwa gudahaba uu bixin doonaan waxaan rajaynaynaa insha allah isbedelada cusub oo xagga tababarka ciidanka inay hirgeli doonaan dhismaha ciidanku inuu hore socon doono waxaan runtii hadalkayga kusoo gabagabayn doonaa horumarka socda weli waa bilow dhammaan inta halkaa fadhida ee madaxdii soo martay maaragtay ciidamada kala duwan ee Puntland iyo kuwa hadda hayaba dhammaantiinba waa in salaamayaa dhammaanteenba waxay noo tahay farxad weyn kulanka noocan oo kaleeta waxaan ugu dambeyn hadalkay kusoo gabagabaynayaa kooxda horseed kaalinta ay ku leedahay guwaabada guud ee Puntland oon ciidamada keliya ahayn oo runtii mar walba halka nimaano heeso murti ah oo taabanaya waaqaca uu Ilaahay ku ilhaamiyo oo runtii midba midka kale ka daran yahay dhammaantood ammaan baan u dirayaa iyo kooxda Bambeyda iyo kooxda Salaam Sharafta iyo saraakiisha rugta oo runtii kaalin weyn ka qaatay iyo General Shamis generaaladii soo maray ciidamada Puntland bay ka mid tahay General Shamis General Shamis waxay ka mid tahay jananada dowladda Puntland ay ku taagan tahay kaalin weyn bay ka soo qaadatay difaaca dalka General Shamis iyo gabdhaha kaleeto ee runtii muuqda iyo kuwaan muuqanba waad ogtihiin ciidamadu dowr weyn bay ku leeyihiin haweenka hoggaamintay qayb ka yihiin saraakiisha ugu muhiimsan ayay yihiin waxaa intaa u dheer xilliyada dagaalka dadka guubaabada iyo taakulada dhinac taagan weeye marka ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban inaan dalkeenna nabaddiisa ka shaqayno horumarkiisa ka shaqayno wanaagiisa ka shaqayno inta noo dhimanna waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaan wada shaqayn doono dabcana howlu ma dhammaato maalin walba waa cusub tahay maalintii aan xilka la wareegnay maanta waa labay kala yihiin laakiin haddana weli fari kama qodna waxaan rajaynaynaa howl kama daalo weli waa hogadii miya halkaasay weli taagan tahay marka insha allah weli hawshaasaa na sugaysa insha allah jananada hadda aan rajaynayno inay qorshayaasha cusub ay wadaan waxaan u rajaynaynaa inay iyagana horumarka qaybtooda ka qaataan waxaan rabaa hal arrin inaan halka ka sheego waxaan rabaa ciidamada kooxda horseed oo maanta halku soo bandhigay heese aad u wanaagsan mar walbana la garab taagan in dhammaantood min hal darajo la dallacsiiyey waxaa si gaar ah laba darajo loo dallacsiinayaa raxmo oo runtii waxaa sidoo kale min hal darajo la dallacsiiyey kooxda Bambeyda iyadana aad baad u mahadsantihiin hadal badan maanta ma ahayn